qodobadani idiin soo gudbinaya waxaa ka mid noqonaya raad lagu ogaan karo ciddii ka dambeysay xasuuqii deegaanka Gololey oo la helay. Maamulka Puntland oo si weyn uga hortimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashooyinka Soomaaliya, maxay ku heshiiyeen Xaliima Yarey iyo weliba xisbiga dowladda Soomaaliya? Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo lagu cadaadinayo inuu caddeeyo mowqifkiisa hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Galmudug oo shaaciyay qorshe halis ku ah maleeshiyaadka hubaysan ee maamulka Galmudug. Waxaan mar kale saaxiibigaa ismaqal wanaagsan. Taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 2 June 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door ku xulan. Saaxiibyaal, iminkan ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wayahay daawadayaal, haddii aynu ku bilaabno, waxaa la helay raadkii ugu horeeyey ee lagu ogaan karo ciddii ka dambeysay xasuuqii shaqaalaha caafimaadka lagu geystay deegaanka Gololey ee degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Saraakiisha baaraya xasuuqa ayay u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan gaari nooc rakaabka ah oo loo adeegsaday afduubkii loo geystay shaqaalihii caafimaadka ee halkaasi lagu laayay ka hor intii aan la dilin. Waxaa sidoo kaleeto la qabtay darawalkii gaariga iyada oo la keenay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho si loo wareysto, sida uu xaqiijiyey Nabadoon Maxamed Cali Madoobe oo ah nabadoonka shaqaalihii caafimaadka ee la laayay. Nabadoonka ayaa waxa uu tilmaamay in gaariga uu ahaa mid rayid u leeyahay, in ay xoog u adeegsadeen raggii tuutaha militariga ee ku labisnaa ee shaqaalaha ee ka afduubtay xarunta hay-adda Zamzam Foundation ee Gololey. Dadka la dilay oo 8 qof ahaa ayaa 7 ka mid ah waxay ahaayeen shaqaalihii hay-addaasi. Nabadoon Madoobe ka warramayay gaarigii la qabtay ayaa yidhi, isagoo wareysi siinayay mid ka mid ah idaacadaha ku yaal magaalada caasimadda Muqdisho, ayuu yidhi gaariga waxaa saarneyd 5 nin oo markaasi ka degatay. Waxaana sidoo kaleeto ay la sheegay in shaqaalaha ay ka xireen indhaha dabadeedna ay wateen, sidaasi ayuu markaasi sheegay Nabadoon Madoobe. Sidoo kale Nabadoon Madoobe waxa uu sheegay in gaariga uu ahaa nooca homeyga. Waxaana sidoo kale uu sheegay in markii ugu dambeysay ee markaasi indhaha ka wada xireen 8 ruux, gaariga wuxuu ahaa gaari loo yaqaano nooca homeyga. Darawalkii ayaana la socday iyo weliba shaqaalihii la afduubtay. Waxaana laga soo afduubay MCH-ka Gololey. Nimanka afka ayaa u xirnaa, ayuu yidhi. Sidoo kale dhar tuuto ayay wateen, ayuu yidhi Nabadoon Madoobe. Darawalka gaariga ayaa la rumaysan yahay inuu bixin karo xogta ragga ka dejiyay gaariga, taasi oo gacan ka geysan doonta in la ogaado ciddii xasuuqday 8 dhakhaatiir ee deegaanka Gololey ee degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Saaxiibyaal, haddii aynu eegno, maamulka Puntland waxay si weyn uga hortimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo xalay hadal ka jeediyay gudaha magaalada Garoobe ayaa ka warramay marxaladda kala guurka ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2021. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in aysan ku kalsooneyn guddiga hawsha wada oo uu shaaciyey in lagu saleeyo nidaamka beelaha 4.5-ka. Wuxuuna tilmaamay in maamulka Puntland aysan aqbali doonin dhammaan hannaanka doorashada Soomaaliya haddii aan la tashi markaasi la sameyn. Xubnaha guddiga ee howlaha loo dhiibay waa kuwa lagu keenay awood qaybsiga beelaha 4.5-ka. Waxa aan ka digaynaa in nidaamka qabaa'iliga ah laga dhigo dastuur. Maamulka Puntland waxa ay meel dheer markaasi ka taagan tahay ku kalsoonaanta guddiga ama hay-adda sharci dejinta oo lagu saleeyo beelaha oo ah kuwa la soo xulay oo aan ahayn kuwa la doortay in maslaxadda dalka loo dhiibo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay xildhibaanada labada aqal iyo weliba golaha wasiirada Soomaaliya ee ka soo jeeda maamulka Puntland in aysan ku matalin hannaanka doorashada, maadaama aysan ku imaan doorasho shacaba balse ee lagu soo doortay habka loo yaqaano 4.5-ka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo hadalkiisa sii watay ayaa ku eedeeyay xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay ka gaabisay waxyaabaha badan oo muhiim ahaa doorashada 2021, islamarkaana ay waddo marin habaabin sababi karta, sida uu hadalka u dhigay in dib loo dhigo doorasho markaasi qofii codna lama qaban karo, ayuu yidhi hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Marin habaabinta xukuumadda waxa ay dhalin kartaa in lagu kala tago nidaamka dowladda Soomaaliya oo aan ognahay halka uu ka yimid. Sidoo kale waxa ay dib u dhigaysaa dalka, oo waxa ka dhalan karta khilaaf ay adkaan doonto
in dib la isugu yimaado ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in la gaaro heshiis siyaasadeed ka hor inta aan la gudagalin howlaha doorashooyinka si looga hortago khilaafyada hor leh inta badan ka dhexeeya maamul goboleedyada dalka. Wayahay dawadiyaal, markana dii aynu eegno maxay ku wada heshiiyeen Xaliima Yare iyo waliba xisbiga dowladda Soomaaliya. Kulan xasaasiya ayaa la soo sheegay inuu dhexmaray ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Madi Maxamed Deegulle Qadar ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka hannaanka doorashada waliba arrimo kale. Shaki badan ayuu abuuray in ra'iisul wasaare qeyr ka mid noqon doono xisbiga dowladda Soomaaliya ay shalay Isniintii markaasii diiwaan gelisay. Xaliima Yare ayaa waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay hana qaadayso in doorasho markaasii laga qabto dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegtay inay soo dhaweynayso in xisbiga Nabad iyo Nolol ay ku soo biiraan xisbiyada ee ku yaala gudaha dalkeena Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guule Qadar ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Nabad iyo Nolol ay inta badan u hoggaansami doonaan amarada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in xisbigan uu yahay xisbi shacab ku dhisan, shacab ayuu ku dhisan yahay xisbiga Nabad iyo Nolol, ayuu yiri ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guule Qadar. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorasho waqtigeeda ay markaasi lagu dooran doono wax kasta waqti ay leeyihiin, ayuu yiri ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guule Qadar oo markaasi kulan xasaasi ah ay wada qaateen Xaliima Yare iyo waliba xisbiga dowladda Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol oo uu markaasi hoggaan loogu dhigay ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guule Qadar. Ugu dambeyntii ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu aad ugu mahadceliyay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweyne Farmaajo oo lagu cadaadinayo inuu caddeeyo mowqifkiisa hadalkii ra'iisul wasaare qeyre, madaxweyne Farmaajo waa inuu caddeeyaa aragtida hadalkii ra'iisul wasaare qeyre ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka si meesha ugu baxdo tuhunka isaga laga qabo, sida uu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga siyaasadeed ee wadajir ayaa waxa uu sheegay in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u caddeeyo in doorasho markaasi dalka ee sanadkan markaasi la qabanayo. Wasiirkii hore ee qorsheynta ayaa carabka ku adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in madaxweynaha ee la hadlo dadweynaha islamarkaana oo markaasi damaanad qaado in doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso. Warbaahinta dalkeena Soomaaliya ayaa horey u baahayay xog markaasi la hubiyay oo daaha ka rogtay in madaxweyne Farmaajo iyo waliba qeyre ay isku khilaafsan yihiin nooca doorashada ee dalka ka dhacayso dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in uu hanqaltaagayo qabashada codeen qof iyo codaataasi oo siyaasiyiinta sheegeen inaysan dhici karin, iyaga oo markaasi cuskanaya diyaargarow la'aanta dhaqaale iyo waliba nabadgelyada xumada ka seegan Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkeena Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa la rajaynayaa inay bishan hortaagaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, halkaasi oo lagu wado in ay ka caddeeyaan nooca ay noqonayso codbixinta aadka ee loo hadalhayo haddii ay noqon lahayd mid markaasi qof iyo coda, iyo haddii kale. Bishii hore May 27-deedii ayaa qorshuhu ahaa in guddiga ay hortagaan baarlamaanka, hase ahaatee waxaa ku yimid dib u dhac ay walaac markaasi ka muujiyeen xisbiga mucaaradka iyo waliba beesha caalamka oo markaasi ku baaqday in isbeddel degdeg ah la sameeyo. Wayahay dawadiyaal, gunaanadka haddii aynu eegno bal madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kariim Qorqor waxa uu shaaciyay qorsho halis ku ah maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan gudaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kariim Qorqor ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegay in maamulkiisa uu dadaal badan u ku bixin doono sidii maleeshiyaadka tiro badan loogu qaadi lahaa hubka ee ku sugan gudaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay doonayaan in ay markaasi midowaan awoodda maamulka Galmudug, markana maleeshiyaad beeleedyada ee loo bedeli doono ciidamada daraawiishta weliba booliska maamulka Galmudug. Galmudug maanta waxaan ka xoreynaynaa hubka gacmaha gooni goonida ah ee ku jira oo aan awoodda mideyno, ayuu yiri hogaamiyaha maamulka Galmudug. Awooddaasi weliba hubkaasi waxaan ku dhalin doonaa nabadda ee deegaanada maamulka Galmudug, cadowgana waynu kala hortagi doonaa, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kariim Qorqor. Wuxuu tilmaamay in ammaanka deegaanada maamulka Galmudug lagu wareejin doono ciidamo gaar ah oo ka marqaata ammaanka maamulka Galmudug isla markaana shacabka.
laga doonayo inay markaasi taageeraan. Ugu dambeyntii waxa uu xusay in uu sii wadi doono kulamada kala duwan ee uu la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku aadan sugitaanka ammaanka, dhismaha dekedda Hobyo, iyo waliba sidoo kale horumarinta mashaariicda horumarineed. Guud ahaan saaxiibyaal, warkii aad kala socoteen channelka Xogta Dalka waa intaa. Aniga Cabdirashid Ibrahim Cali ayaa idin soo codsiinaya saaxiibyaal, warkan markii saxigaan oo la kulantay.